شرقدونك لبدا قلية قورت دي وكي لدى سوبال لانا ياساكا وحي وضاقاتين قلنا البابدا يحليهين وحانا شرقدونك لبدا قلية قورت دي وكي لدى سوبال لانا سلقاتين ستح قدوبة حتى بور بحنتين اليه كسو كوبي دونا كولان كيساكا دح مري شرقدونك لبدا قلية قورت دي وكي لدى سوبال لان كلنا البابد الحرينيين أي ساكا وحاو دح مريش القدون كالبادة قولي قورت دي وكيلة سومالي لان هو سيكولا يوركا عيين سليبان محمود آدل قدوم يها قولها قورت دي سومالي لان يبروفيسر ياسين حاجي محمود حير فراتون قدوم يها قولها وكيلة سومالي لان كلان كان يا وحاو جديدي سوها سيدي لبادة دينعو قوة هل لها عيين xeerka doorashooyinka oo muran xog leh ka dhaxaburay labada golaha ee guurtida iyo wakiilada ayaa sidoo kale madaxtooyada Soomaaliland waxaana arintaas si gaar ah u daneeyay labada xisb mucaarada ee Soomaaliland oo cidiyo wadani sidoo kale shacabweyna reer Soomaaliland waxay si gaar ah isugu hayeen talaabada ay labada golaha ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland ka qaadi doonaan ansixinta xeerkaasi kulankani markii uu saaka si rasmi ah ugu furmay labada shir gudoon ee wakiilada iyo guurtida Soomaaliland waxaana uu ka qabsomay xafiiska gudoomiyaha golaha guurtida waxaana islaaf kartay saddex qodob ee labada golaha ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland ay saaran gudiyada isku dhaaf oo ka shaqeeya xeerka doorashooyinka in gudiyadaasi isku dhaafka ah ay saarayaan guurtida iyo wakiilada Soomaaliland ay meesha ka saaraan qodobada isla ogol yihiin labada dhinac ee guurtida iyo wakiilada iyo sidoo kale in meesha ay ka saaraan qodobada guurtidu ku soo dartay iyo kuwa ay ku soo dareen golaha wakiilada Soomaaliland si xal looga gaaro xeerka doorashooyinka iyo in gabi ahaanba la joojiyo hadallada xanafta leh ee isku marinaya warbaahinta iyagu kicin karaya shacabweyne reer Soomaaliland iyo siiba danayaasha siyaasadda Soomaaliland qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen qodobadii ay islaaf karteen shirkadoonka labada golaha ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland kulankoodii saaka ku dhexmaray xafiiska gudoomiyaha golaha guurtida سليبان محمود آدن xirkani doorashooyinka ee muddooyinka u dhigbeeyay muranka xogga ka dhaxaburay labada golaha ee guurtida iyo wakiilada ayaa sidoo kale madaxtooyada Soomaaliland ayaa isagu ahaa mid in badan soo jiitamayay isla markaasina ay hore labada golaha ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland isku maandhaafsanaayeen qaabka loo ansixinayo sidoo kale wax ka beddelkii ay ku sameeyeen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland mas-uuliyiinta labada xisb mucaarada ee Soomaaliland oo cid iyo wadani ayaa iyaguna waxay si weyn u daneynayaan ansixinta xeerkani doorashooyinka maadaama xeerkani doorashooyinka qaabka ay golaha wakiilada Soomaaliland ay soo gudbiyeen ay ku aadanayd in bisha 11-aad ee sanadkan lagu guda jiro 2024 ee Soomaaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada Soomaaliland kuwaas oo mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ay ku soo lifaaqeen soo joodintii guddida guud ee beelaha habar jeclo iyagu xalka siyaasadeed dhex dhigay iyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland waxaana xisbiyada mucaaradka Soomaaliland si weyn iyaguna cabsi uga qabaan hadiiba la ansixin waayo xeerkaasi doorashooyinka in waqtigaasi loo asteeyey ee bisha 11-aad ee 2024 ay dib uga dhacaan doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda Soomaaliland.